علينا ولا دفاع علينا إذا هو دمنا المرهان ما يأكل شو وشو ما ربنا عبون دار شحري حلال عرب badda dacaysa kama aysan joojin inay sii wadaan iyada iyo saaxiibadeed banaanbaxa iyada waliba iyada si gaar ah rasaas toos loogu ridayo sida muuqaalkan oo xilligaas la duubay uu muujinayo waa deeqa Muxyiddiin Daawud oo loo yaqaan deeqa Soomaali oo ah gabar muuqaalkeedu uu si weyn u qabsaday baraha bulshada shalay oo Jimca ahayd iyada oo uu rasaas ku ridayo nin dhar shacab watay oo la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dawladda xilli ay ka mid ahayd banaanbaxyaal dhigayay banaanbax looga soo horjeeday dawladda Soomaaliya. Deeqo Muxyiddiin Daawud iyada oo wadata mikrofoonkan islamarkaana waxa ay qabsatay baraha bulshada xabad uu ku ridayo qof la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dawladda balse xilligaas watay dhar shacab. Deeqo waxa ay sheegtay in iyada ujeedkeedu ahaa in ay si nabad ku cabirto fikirkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyadoo wadata mikrofoonkan. Waxa ay ii sheegtay in fikirkeeda ay ku cabiraysay si nabada balse ay la kulantay wax aysan filaynin oo ah in toos rasaas uu ugu furo qof aysan garanayn waxa uu yahay kadibna loo geystay dhibaatooyin kale oo xarig iyo jirdil uu ka mid yahay sida ay sheegtay. Shalay markii laga soo baxay khudbada Jimcaha ayaa waxaa ku qabanay banaanbax banaadir masaajid Cabdulaaciis hortiisa. Markii adiga daqiiqado yar aan joogno oo banaanbixi socdo oo aniga ilaa qof oo kale ee hadashay waxaan u dhaqaaqi rabnay dhinacaas oo istaal digfeer. Saas markaa u dhaqaaqanay nin dhar shacab wata oo bastoolad wata ayaa nagu soo baxay. Ninkii xabaduhu nagu riday dadkii shacabka ahaay oo nalal banaanbaxay way kala carareen. Anigi dhowr qofoodoo kale bisaha soo hartay waxaan dhahnay mikrofoonka waxaa ku dhahnay askari sharciga ilaali inuu askari uu noo sheego. Kuri hore nin oo dharcadu ahaa wuxuu yamayna ogeen. Ninkii adiguna maqli waay wuu dhegeysan inuuna cabsi geliyo isku dayay maxaa lahaa bastooladu saan igu soo taagay xabadu korkeyga meesha ah ay ku dhacday. Gabdhaha kale walaalaha sidoo kale u sigteen. Ugu dambeyn gaari ciidana wacday aa imaadeen waana la qaaday aniga iyo laba gabdhoodoo kale iyo wiilal wariyaal ahay waxaana la geeyey saldhigga hodan. Saldhigga hodan markiina la geeyey meeshaas naftarkeeda si fiican mana loola dhaqmo. Xataa ayaga naftarkooda jirdileen loo geystay qaarkood askartimid oo imaaday gadaalka imaaday. Si arxan daraa baawurka noogu tuureen. Meesha mulkina la geeyey si arxan daraa qololna loogu tuuro wasakh badan oo mugdiya. Daqiiqado maraa meesha ku jirnay kadib haddana waana laga soo qaaday waxaana la keenay saldhigga holwadaag. Saddexdeen gabdhoodaana la soo qaaday. Anigii gabdhaha saldhigga holwadaagna lagu dejiyey. Midna waxaa loo waday xamrijab haddana cabaar kadib kaliga ayaa la isoo waday saldhig waa briyaali keena saldhigga holwadaag marka la keena oobiga ninka qoraayo wuxuu iga qoray waxay ku eedaysan tahay qalqalgelin amni markaasaan waxaa ku dhahay anoo gabara oo shacab oo mikrofon wato miyaa qalb amniga qalqalgelinayo mise ninka xabada aniga dhafoorka iga saaray oo askariga sheeganaayo. Marka laga soo tago inaysan ogeyn sababta rasaasta loogu furay waxa ay sheegtay inaysan weli jirin cid kaga garaabtay wixii gaaray. Dareenkii qof xabad inta lagu riday horta ayaasan cabsi gelinayn qalbigiisa ma jirto laakiin stiil waxaa u arkayay inaa ahay qof xaqii leedahay difaacanayso qofka xaq uu leeyahay inuu difaacanayo way adag tahay inuu ka cararo taas aniga aan ku dhiirinayo oo meesha u sii taagnaa aniga iyo gabdhaha kale walaalahay aaw maya waxa ay dowladda igala soo xariirtayna ma jirto saldhigyada la igeynayana badankooda waa laigu sii handadaayo waxaa la ilaaqaa waa lagu suu socelinaa warqadihijaa lagu geynaa xabsigaa ku uraya nagastaan waa lagu dilaa marka dowladdu u bareertay dadka inay cabuursan u bareertay laakiin insha allahu sharcigaa guuleysanayo dowladdu doorasho xori xalaal ha qabato dowladnimadeena banaanka u taagannaa waa difaacanaynaa cidaa uu dambaneena malahan maya ku sugasho ma rabna cabuurin doorasho xori xalaal arag badda dacaysa kama aysan joojin inay sii wadaan iyada iyo saaxiibadeed banaanbaxa iyada waliba iyada si gaar ah rasaas toos loogu ridayo sida muuqaalkan oo xilligaas la duubay uu muujinayo. Waa deeqa Muxyiddiin Daawud oo loo yaqaan deeqa Soomaali
oo ah gabar muuqaalkeedu uu si weyn u qabsaday baraha bulshada shalay oo Jimcahayd iyada oo uu rasaas ku riday nin dhar shacab watay oo la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dawladda xilli ay ka mid ahayd bannaanbaxyaal dhigayay bannaanbax looga soo horjeeday dawladda Soomaaliya. Deeqo Muxyiddiin Daa'uud iyada oo wadata mikrofoonkan isla markaana waxa ay qabsatay baraha bulshada xabad uu ku riday qof la sheegay inuu ahaa askari ka tirsan ciidanka dawladda balse xilligaas watay dhar shacab. Deeqo waxa ay sheegtay in iyada ujeedkeedu ahaa in ay si nabad ku cabirto fikirkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyadoo wadata mikrofoonkan. Waxa ay ii sheegtay in fikirkeeda ay ku cabiraysay si nabada balse ay la kulantay wax aysan filaynin oo ah in toos rasaas uu ugu furo qof aysan garanayn waxa uu yahay kadibna loo geystay dhibaatooyin kale oo xarig iyo jirdil uu ka mid yahay sida ay sheegtay. Shalay markii laga soo baxay khudbada Jimcaha ayaa waxaa ku qabanay banaanbax banaadir masaajidka Cabdulaahi Ciise hortiisa. Markii adiga daqiiqado yar aan joogno oo banaanbixi socdo oo aniga ilaa qof oo kale ee hadashay waxaa u dhaqaaqi rabnay dhinacaas oo isbitaal Digfeer. Saas markaa u dhaqaaqanay nin dhar shacab wata oo bastoolad wata ayaa nagu soo baxay. Ninkii xabaduhu nagu riday dadkii shacabka ahaay oo nolol banaanbaxay way kala carareen. Anigi dhowr qofood oo kale bisaha soo hartay waxaan dhahnay mikrofoonka waxaan ku dhahnay askari sharciga ilaali inuu askari uu noo sheego. Kuri hore nin oo dharcadu ahaa wuxuu yameyna ogeen. Ninkii adiguna maqli waay wuu dhegeysaa inuuna cabsi geliyo isku dayay maxaa lahaa bastooladu saan igu soo taagay xabadu korkeyga meesha ah ay ku dhacday. Gabdhaha kale walaalaha sidoo kale u sigteen. Ugu dambeyn gaari ciiduna wacday aa imaadeen waana la qaaday aniga iyo laba gabdhood oo kale iyo wiilal wariyaal ahay. Waxaana la geeyey saldhigga hodan. Saldhigga hodan markiina la geeyey meeshaas naftarkeeda si fiican mana loola dhaqmo. Xataa ayaga naftarkooda jirdileen loo geystay qaarkood askartimid oo imaaday gadaalka imaaday. Si arxan daraa baawurka noogu tuureen. Meesha markiina la geeyey si arxan daraa qololna loogu tuuro wasakh badan oo mugdiya. Daqiiqado maraa meesha ku jirnay kadib haddana waana laga soo qaaday waxaana la keenay saldhigga holwadaag. Saddexdeen gabdhoodaana la soo qaaday. Anigii gabdhaha saldhigga holwadaagna lagu dejiyey. Midna waxaa loo waday xamri jab. Haddana cabaar kadib kaliga ayaa la isoo waday saldhigga waa bariya la keenay. Saldhigga holwadaag marka la keenay oo biga ninka qoraayo wuxuu ii qoray waxay ku eedaysan tahay qalqalgelin amni. Markaasaan waxaa ku dhahay. Anoo gabar ah oo shacab oo mikrofoon wato miyaa qalb amniga qalqal gelinayo mise ninka xabadda aniga dhafoorka iga saaray oo askariga sheeganaya. Marka laga soo tago inaysan ogeyn sababta rasaasta loogu furay waxa ay sheegtay inaysan weli jirin cid kaga garaabtay wixii gaaray. Dareenkii qof xabad inta lagu riday horta ayaasan cabsi gelinayn qalbigiisa ma jirto. Laakiin istiil waxaa u arkayay inaa ahay qof xaqii leedahay difaacanayso qofka xaq uu leeyahay ugu difaacanayana way adag tahay inuu ka cararo. Taas aniga aan ku dhiiranayo oo meesha u sii taagnaa aniga iyo gabdhaha kale walaalahay aa maya waxa ay dowladda igala soo xariirtayna ma jirto saldhigyada la igeynayana badankooda waa la igu sii handadaayo waxaa la ilaahay waa lagu soo socelinaa warqadihijaa lagu geynaa xabsigaa ku uraya nagastaan waa lagu dilaa. Marka dowladdu u bareertay dadka inay cabursa u bareertay laakiin insha allahu sharciga guuleysanayo.